هيئة مارينتا موسيبوين كقرنك الصوماليات اسود ما هيا راشينك كوبن شنبقوليا أفرتان لورو أو قمدي آكوري جسي مامولكا اسبيتالكا دايني لأي مقالة مقدشو ديغدن ايا لوغو تلقالي شقالها اسبيتالكا ما داما اسبيتالكو ايا هاي مدن قودة وحانا اي قيبكا تهي ديقا هيئة دا صود ما ايوغو تلقى شي قوبها عافيماتكا ديغدن ايا وحا مامولكا اسبيتالكا كوري جي مدح عافيماتكا هيئة دا صود ما عبد الله موسى احمد agaasimaha ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan hawlaha noocan oo kala ah ee lagu taageerayo goobaha caafimaadka maanta halkan waxaan soo gaarsiinay 504 raashin dhan oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya isbitaalka oo ah shaqaale Soomaaliyeed oo si voluntary runtii meeshan uga shaqeeya duruf adagna ku shaqeeya sidoo kale waxaa kale loogu talagalay bukaanada dadka maaragtay jilicsan oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay maxaa la yiraahdaa fatahaadaha iyo maaragtay daadadka qayb ka mid ah gobolada wadanka ku dhuftey sida ognahay isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa dadka degan gobolka Banaadir gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayuu macaamil u yahay sidoo kale isbitaalkan wuxuu maaragtay qayb weyn ka qaatay maxaa la yiraahdaa inuu cover gareeyo dad badan oo maaragtay adeega caafimaadka uu maaragtay aad iyo aad uga fogaa waana mudan yahay runtii waxaan aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsanahay deeqdan mudanaagaasi ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin tii ugu horreysay tii ugu dambeysay ay noqonin waan tii ugu horreysay halkan ayaan maaragtay horaantii bishii March ayaan imaanay booqashayna indhaha turufaan ku aragnay kuwa kamida ay ahaayeen waxaan rajaynaynaa arinta cabashada ugu xoogan isbitaalka uu ka qabay ee ahayd arinta solarka arintaasna waxaan rajaynaynaa in anagoo kaashanayna saaxiibada caalamka naga taageera in maxaa la yiraahdaa solarkii aan hirgelin doono haddii ilaahay idmo maxaa la yiraahdaa runtii waa dareemi kartaan isbitaal adeeg bixinaya qalliin bixinaya hooyo ay ku dhalayso haddana korontada ay culays ay ka haysto runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in isbitaalka Dayniile uu ku dhiban yahay maxaa la yiraahdaa adeega korontada ay ku adag tahay uuna iska bixin karin waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in isbitaalkaas maaragtay la garab istaago laga caawiyo baahiyaha uu qabo oo ugu horreysa baahida hirgelinta solar shaqada isbitaalka uu ku qabto dadka ka shaqeeyana runtii Alla subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay waman axyaaha fa ka'annama axya annaasa jamiica marka dad muslimiin ah Soomaaliyeed oo dadka ugu jilicsan ah ayaa maaragtay halkan loogu adeegayaa marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ka hay'adda maaraynta masiibooyinka ahaan uu hoggaaminayo gudoomiyaha guud ee hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka gudoomiye Maxmuud Macallin Cabdulle in ay maaragtay wax weyn ka qaban doonto baahidan runtiina waan ku soo noqon doonaa hadii Allah uu dilay uu raali ka noqdo agaasimaha isbitaalka Dayniile ayaa dhankiisa ka mahadceliyay deeqdan ay soo gaarsiisay hay'adda Sodma hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Sodma mar koobaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaan uga mahadcelinaynaa shaqada baaxadda leh ee dalka ka wado oo runtii ku dhisan wax la yiraahdo itus ee tabsi iyo in dadka loo gurmado dhibaatooyinka ay haystaan waxaan leenahay hay'adda waa mahadsantihiin maamulka gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kaleba dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa ilaah baa mahad iska leh mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa waxaan galabta ka gudoonay raashin runtii 320 kiish oo isbitaalku leeyahay iyo 220 kale oo ay maalintii hore sameeynaayeen booqashada iyo indhaynta iyo assessment-ka dhibaatooyinka degmada guud ahaan ka jira ay sameeynaayeen waxaa jira kaamam ama kaam ay sii mareen oo dhibaato badan ka muuqatay oo ku yaalo degmada ama oo ah nawaaxiga isbitaalka
سدح بقول إلى واتن كاس مركل جرة بترى ده صو هرتاي وحيها يدقو تلاقي الشيء إلا جيو أو لوسا عدو دت كاس سوماليات بركة عياشة درس كلا أما كله إسبيتال كداينيل تاس لفر كذا هيد وقوم هاد علينا هنا سدا أي ما أو أركان إن هدنا ما أنت أصو جوابان أو لجارسيور دقداس run aanti ma ahan mid la soo koobi karo een waxa ay ka tari karto deeqdan raashinka ah maanta xaaladda isbitaalku uu ku jiro isbitaalka daayndeele sida dadku ay ka warqabaan wuxuu soo qabtay ama wulinahay shaqo aad u baahad badan oo baahad weyn oo samafal oo adeegyada caafimaadka ah laga bilaabo 2003 ilaa hadda isbitaalku marna bukaanada kama qaadin wax kharash ah وفري اوف شارج وعلوغو تلقى لدتك تباليسان او ان هيلي كارين وان دولار اني اديك عافمات هلان اساس كيسو هورن سيدا سو كوسا لسنا ان مركي لفوري الى هدانا تاسو كوشا غيناي مركي هيدا وحان اوشي غينا سيدا ان هورانا وربحنت اولو وداغني هدانا ان مركي لكاوت سنينا ان اسبتال كان فيرا غارة لو يشو زكريا احمد موسى تي في قشبالة مقدشو habka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada